danta ayaa biday inay noqdan caseeyay labadaani gabdho. Waxay subaxdii ka soo waxaanu guriyahooda si ay magaalada ugu soo shaqeystaan. Inta badan waxay ku wada kulmaan wadada dheer ee Makkah al-Mukarrama, maadaama nolol maalmeed ay ka sugayaan waalidiintooda gabdhahan. Danta iyo duruufta ayaa biday in shaqadaani ay ka shaqeystaan. Way adag tahay in gabar walba shaqadaani ay ku dhiirato. Maran ku socdaalayay wadada Makkah al-Mukarrama ayaan gabdhahan halkaasi kula kulmay. Waxaan wax ka weydiiyey sababaha xilligani keenay in shaqadaani ay qabtaan ee caqabadaha ay kala kulmaan dadka ay u shaqeynayaan iyo sidoo kale wiilasha caseynimada ka shaqeeya dhibaatooyinka ay u geystaan. Way jeclaan lahaayeen labadan gabdho caseynimada ka shaqeynaya shaqada xilligan ay ku jiraan shaqo ka fiican hadii ay heli lahaayeen. Inta badan dhalinyarada da'da yar ee ka shaqeysata caseynimada qarkood waxaa ku jira kuwa isticmaala waxyaabaha maanka dooriya, taasoo mararka qaar sababta inay isdilaan. Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljar, Muqdisho. Maalgelinta Bangiga Islaam. Bangiga Islaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu ku maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid ah. Alaabta uu bangigu ku maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilaa.